xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ma rabo inaan dib ugu noqdo waxa booliisku yahay iyo markii la soo aasaasay wuxuu qabanayo iyo saraakiishan waxay tahay. Waa waxaad ka dhirigsan tihiin dhammaantiin maalin walbana riboorka laydinka keeno inaad uun timaadaan oo aragtaano la dardaarantaan ayaan muxuu ahaa saaka annaka noo eg. Laba arrimoodaan rabay inaan uun sheego. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay qorshe 4 sano oo soo socda qorsheheeda degan oo 2 qaybood ah isagoo operation ama howlgallada kala duwan oo waqtiyeysan iyo isagoo waxa la yidhaaha capacity building ah ama tababarada ama dhismayaasha ama horusocodka booliiska howluhu qabanayo iyagana waxaanu ka leenahay waqti baanu ka leenahay. Waxaan rabaa inaan xuso dalkii wuxuu galay dagaal. Dagaal hadduu galayna waa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro dalku galay inay qaybtooda qaataan. Si ay qaybtooda u qaataan oo dawladda uga qayb galaanna waa in lagu sameeyaa review. Waxaanu review ku sameynaynaa kaaba la qaadaynaa dhammaan magaaladan Muqdisho sida u shaqeyso. Waxaan ugu soo biiray taliye cusub oo qaybta guud sideedana booliiska oo dhan wuxuu la shaqeeyaa. Hadda inta xarunta joogta xamar darajo kastaa leh qaybta guud baa lala shaqeeyaa. Maxaa yeelay waasha hadda aan joognaa oon wada fadhinaa waa qaybta guud. Marka qaybta guud waxaa allahu naxariistay taliyihii waa naga dhintay jihaad buu ku dhintay ilaahay subxaanahu watacaala isagana jannada laha geeyo. Taliyaha cusubna waa soo dhaweynay isagana xilkiisi waa la wareegay. Waxaan rabnaa laakiin ciidanka oo dhan inaanu ku sameyno dib u eegis maxaa yeelay qaabkii uu soconayay laba arrimood baa bedelaya. Mid dagaal la galay wey dalka hadduu dagaal galay qorshihii dhignaa waxbaa ka bedel maaya. Taliska hadduu isbedelana qorshihii dhignaa waxbaa ka bedel maaya. Waxaanu rabnaa inaanu ciidanka booliisku uu noqdo gacanta koowaad iyo tan labaad ee halbowlaha u ah dagaalkan lagula jiro muxuu ahaa nimanka khawaarijta ah. Waxaan rabnaa inaan eegno qaabka dhismaha ciidanka booliisku hadda uu yahay baahida iyo tirada iyo siday yihiin iyo sida muxuu ahaa saanu dabacsannahay iyo waa wax chronological aho oo noo qoran oo hadda. Laakiin waxaan rabaa inaan hortaada ka ammaano ciidankan booliiska ciidan habeen iyo maalin soo jeeda inay yihiin. Waxaan idin sheegay waxaan ku sheegayaa magaaladan xamar dadka ku nool tiradoodaad garanayso anigaana hadda idin sheegayn wasaaradaha wakaaladaha iyo hay-adaha ay la shaqeeyaan keliya maaha dadweynaha iyo wadooyinka ay la shaqeeyaan iyo waxaa cadowgu la damacsan yahay habeen iyo maalin ciidankan ay usoo jeeda. Kasoo bilow taliyayaasha saldhigyadu habeenkii ma seexdaan. Xaalay waxaan maleynayaa markii la yidhi shir baa jira oo waqti dambe la ii soo sheegay ciidankani kulligood howlgal bay jireen. Kuwa ugu sareeya sareeyayaasha iyo muxuu ahaa saldhigyada iyo qaybaha iyo waaxyaha ay ka kooban yihiin oo dhan waana ciidan aan runtii wax ciidan lagu faanaa maanta ah. Waxaa noo soo qalin jabiyey 70 jaamici oo layli saraakiil ahaa oo ciidankan iyagoo asar hoose ah oo darajo hoose wata bay waxay dhameeyeen jaamacado. Markay jaamacado dhameeyeenna waxaa maleynayaa wiigii hore ayaaban waaficnaan leed waad maqleed mooye inaad noogu soo xirto ayay saraakiil noqdeen iyaguna dhiig cusub oo nagu soo baaraya nagu soo biiray ay noqon doonaan. Waxaan rabnaa saldhigyada oo dhan inay jaamiciin noqdaan. Waxaan rabnaa baarayaasha oo dhan inay jaamiciin noqdaan. Waxaan rabnaa ciidamada operationka saraakiisha waxay u kala baxaan saraakiil operation ah iyo saraakiil administration ah. Waxay leeyihiin ciidan ama xafiis qaabilsan jeneraal Axmed Cali madax ka yahay oo istraatiijiyada booliiska maxaanu u baahannahay xaggee wax ka qabanaynaa maxaan rabnaa inaanu horumarino hadday tahay isgaarsiinta hadday tahay muxuu ahaa ciidanka wada shaqayntiisa isdhexgalkiisa. Howlahaas oo dhan buu ciidankani gacanta ku hayaa. Ciidankan waxaa kaloo ka maqan sida ciidamada annako la mid ah reformka weli waa socdaa. Reformka waxaa ka mid ah in ciidanku xuquuqdiisii helo oo xuquuqdiisii kandhinta iyo kambenshinka gala ee da'diisu markay gaadho benshinka ah xuquuqdoodii inay helaan si
ciidan cusub iyo dheeg cusubna uu usoo galo ciidanka ugu soo biiro dadkii horena xoqoodii u helaan dadkii soo shaqaynayay muddada dheer oo laga yaabo 4 sano 5 sano dhiiggoodii inay soo horeen dad badanna kaga dhintay. Marka sharaf bay noo tahay adiga iyo wasiirka amniga iyo wasiir dowlaha amniga inaad saaka nagu soo booqataan oo noogu timaadaan muxuu ahaa xarunta ciidanka booliiska markii hore iyo markii ugu horreysay intii hadda aad prime ministerka noqotay inaan muxuu ahaa aad nagula socotaan sharaf bayna noo tahay. Waxaanana saaka diyaar u nahay inaanu dhegaysanno qorshaha sideedan waxaan ku shaqaynaa qorshaha dowladdu dejiso. Qorshaha dowladdu dejiso ayaa ciidanka lagu maamulaa oo saraakiisha madaxda ee ku maamushaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka amniga. Sursoodhowow.